Tu kaya gusabol ma ha, sahrayo abar ma ha, jibin humana kama jin. Tu kaya gusabol ma ha, sahrayo abar ma ha, jibin humana kama jin. معدك علم بارست حولها بيرها اي دولة ديگان كالصومالي دا او اه معدو تهاجن سو سارست الدراسادية علميسان او لحيرا تايدا هرمارين تا بيرها اي حولها ايا علي حرومو هوسي مادا او كو هولان هرمارين تا دراسادية كالدوان وحانا كاميدا حرون تفافان او ايادو انتيدا بدن حوكا سارتا هرمارين تا حولها اي وحسو سار كودا xaruntana ayaa ku hawlan sidii ay u soo saari lahayd calafyo tayaysan oo dhamaantood la xiriira tayada wax soo saarka xoolaha sida uu sheegayo maareeyaha xaruntani Cali Baashe Daahir Cabdi xarunta marka faafan waxyaalaha ay qabato iyo mandate ka waasaasan tahay ayaa waxa weeyaan in xog la saaro dhinaca xoolaha iyo calafkoodii iyo qaybta qaybta maareeyta waxa la dhigi jiray in qaybahan dul daqsimeedka ayo asaasan tahay xaruntu marka waxyaalo badan bay qabataa waxyaalaha qabatana waxaa ka mid ah inta badan xoog saarto bal sidii isbeddel loogu sameyn lahaa xoolahan iyo calafkooda waxyaaba tayasana looga soo saari lahaa waxyaaba iga aad xoog u saarto waxa weeyaan noocyada kala duwan ee xoolaha sida tusaale ahaan geela lo'da adhiga labadiisa nooc waa riyaha iyo waxa dhihi iyo idaha kuwaas oo inta badan bulshada maaragtay sidii isbeddel lagu keeni lahaa ayay xoogga saartaa tusaale ahaan waxaa kugu filan xaruntu waxyaalaha xoogga saaraysa waxa weeyaan xoolahan deegaanka ay dhaqdaan waxyaabaha eega aada u ragaadiya waxaa ka mid a waxa weeyaan calaf la-aan baa ragaadisa marka laga hadlayo damaalqaadka cuntada waxyaabaha aada u ragaadiya waa calaf la-aan weeyaan marka calafkii noocaas ahaa si bal abaarahan looga soo kabsado oo bulshadu maaragtay isbeddel u dareento dadkii maadaama xoolo dhaqato yahay welibana xoolo dhaqato beerilay dadka boqolkiiba boqol maa dadka xoolo dhaqato u badan yahay waxaa la sameeyey waxay tijaabisay cilmibaadhistu welibana 10 sano ka hor ayaa la tijaabiyey calafyadan iyadoo aada looga faa'iiday calafyada marka ay cilmibaadhistu tijaabisay waxaa ugu badan oo qaybta calafka xoolaha welibana ah sida tusaale ahaan suudaan garaaskii cawska la yihahdo barnicamka cawska la yihahdo rodos garaaska cawska la yihahdo buvalka cawska la yihahdo elephant garaaska iyo welibana waxyaabaha nafaqooyinka maaragtay xoolaha la siiyo kuwaasoo welibana qiyaas u baahan waxaa ka mid a kuwaas alfaalfaa baa ka mid a labalab baa ka mid a kowbi baa ka mid a waxyaalaha marka la tijaabiyey deegaanka way la qabsadeen deegaanka haba la qabsadaane ilaa intay joogi karaan ayaa isweydiintu meesha taallo weeyaan oo xoolihii ay kusoo kabsan karaan hadda haddaan tusaale kugu soo qaato marka laga hadlayo damaarqaadka cuntada waan tusi doonaa oo libana si practicali ayaa loo arki doonaa damaarqaadka cuntada marka laga hadlayo suudaan garaaska waxaa awood macnaha uu leeyahay inuu biyo la-aan in badan joogi karo welibana sanadkaa ilaa sanadku dhowaad isagoo kola gunta laga jaray yaa biyo la siin guntaa marka laga jaray biyaha la siiyo sidiisu buu kusoo bixi marka waxay keenaysaa sanadkii dhannaa haddii loo qeybiyo afar waa gugii waa dayrtii waa xagaagii jilaalkii saddexda labada qeybood oo kaleete haddii xilliga roobaadka la beero cawskaas waxay ka dhigan tahay jilaalkii iyo xagaagii dadku ay aada maaratay xoolo u le-elayeen ama dhammaanayeen inay kasoo kabtaan oo markay caws u kaytan ay helaan marka cawskaasi way sii kala badi sii kala dan yihiin suudaan garaaska basa maahe kuwan kaleeta laftigood igaan ka hadlayno waxa weeyaan sidaasi leeg qaar baa saddex sano afar sano ilaa shan sano dhulka ku ooli oo biyo u baahan bas markaas waa qaybtaas waxa weeyaan waa qaybta calafka xoolaha ee cilmibaadhistu ay tijaabisay ee faafan maaragtay aada eega looga beeray weeyaan dadka bulshadana la gaadhsiiyey eega suudaan garaasku kaleeta waxaa weeyaan boqolkiiba waxaa dhigi karaa sagaashan ama sagaashan iyo sagaal bulshada uu gaadhay aada baa loo bertaa aada baa loo isticmaalaa waa nafaqadiisuna aad bay u sarreysaa iyadoo la tijaabiyey nafaqadiisa xaruntan ayaa sidoo kale wada badinta calafyada kala duwan ee la tijaabiyey ee waxtar u leh xoolaha si bulshada loo gaadhsiiyo qaybta kale waxa weeyaan xoolaha laftigood ee deegaanku iska leeyahay
caana yari iyo hilib yari badanba yay dareemaan. Marka si kwaalasigooda kor lagu qaado calafkan haddii la siiyo ilaa intay isbeddel keeni karaan ayaa su-aasha imaaneysa. Marka wax cilmibaaris ahaan anagu markii la tijaabiyey waxaasoo dhan waxa hadda qorshaha ku jira sanad ka hor iyo intii ka soo horreysay cilmibaaris way iska daalanayd. Laakiin hadda markii loo fiiriyo dhammaan xoolaha noocyadiisii kala duwanaa calafyadii kala duwanaa dhammaanta waa la soo ururiyey, deegaano kale laga soo ururiyey. Sanadkii dhoweyto waxaa lagu mashquulsanaa teknolojiyadii loogu talagalay ee bulshada la gaarsiinayay oo hadda gacanta ka baxay in la wada keeno ayay noqotay. Dhammaan waa la wada keenay, meel walba ayaga way ka beeran yihiin, waana la badiyey, midho badan baa lagu sameeyey. Marka calafyadaas noocaas ah marka iyaga xoolaha la siiyo waxay yaraanaysaa in caanihii laftigiisii la tijaabiyo. Hadda iyaga waxyaaba aan cilmibaaris ku wadnaa jira, iyaga tusaale ahaan xoolaha deegaanku tusaale ahaan arig oo kaleeta culayskoodu waxa weeyaan waa 20 ka yar. Laakiin iyaga research cilmibaaris hadda aan wadno waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii lagu gaarsiin lahaa 30 ilaa 35 kilo, sidii lagu gaarsiin lahaa neefka hilibkiisi. Taa marka waxay keenaysaa neefkii 30 ilaa 35 markii la gaarsiiyo in ay maaragtay hilibkii iyo tayadii sii badato oo bulshadii la gaarsiiyo. Teknolojigaas hadda maaragtay cilmibaaris wado kaayga researchigiisi ma wadnaa, waa lagu jiraa, hawshana way socotaa, xoolihii waa diyaar, data collectionkii ma garan qaabkii maaragtay hawsha loo ururinayo waa lagu jiraa. Marka taas waxaa la dhihi jiray wayna socotaa ilaa waqtina adigu ilaa sanadkan gudihiisa way dhammaan hadureerada. Taa marka waa midaas. Geela laftigiisa de bulshadeennu waxaa dhihi jiray inkasta oo dhaqan ahaan kala duwan tahay geelu, geel laagse markii loo fiiriyo noocyadiisu wuu kala duwan yahay. Haddii laga hadlo xagga culayska, haddii laga hadlo xagga caanaha, wuu kala duwan yahay. Iyaga meelaha qaarkood cilmibaaristan markii la sameeyey waxaa la ogaaday geelu inuu 3 qayb yahay. Qayb waxa weeyaan waxaa la dhahaa hoor, waa qaybta caanaha badan. Qayb waxaa la dhahaa geelab, waa kuwan hilibka badan ee abaaraha u adkaysta. Qaybna waxa weeyaan aydin, oo waxa u dhexaysa labada neef ee hoorka iyo geelabka u dhexaysa. Geelaas waa la tijaabiyey. Markii la tijaabiyey hadda waxaa la ogaaday geel eega tusaale hoorku kaleeta wuu caano badan yahay laakiinse abaarta ma adkeysan karo, waa geel aad u dhimanaya weeyaan. Marka geelaas kaleeta waxyaabii lagu soo kaban lahaa calafka waa diyaar, waa loo hayaa. Waxaa la dhihi jiray bulshadii oo reeri uu gaaray cawska haddii la siiyo oo la nasiiyo xoolihii caano badan baa laga heli, hilib badanna waa laga heli. Marka cilmibaarista wadda taasaa ka mid a. Magacaygu waa Dr. Abiy Maxamuud Cabdullaahi, waxaan ahay waaxdan caafimaadka xoolaha, waxaan ku nahday ninka agaasinka ka ah ee santarka faafan. Santarkan faafan waxa uu establish garaysan yahay inta ugu badan muhiimadiisu tahay waa qaybta xoolaha, maadaama qaybta beeraha ay muhiimmeynkeedu tahay meesha ugu muhiimsan ee laga tixraacanaya waa guday. Laakiin xaggan waxa ugu badan aan ka shaqeynaa waa xoolaha. Xooluhu marka waxaan ku fiirinaa projectyo kala duwan ayay leeyihiin, mashaariic kala duwan, taargetyo iyo dana gaarana laga leeyahay. Qaarkood waxaa laga leeyahay inaan la eego balqaabka ay u naaxayaan iyo fattening cayilaadooda iyo maxaan ku dhahday sida ay ugu kala fiican yihiin. Xoolaha inta ugu badan waxaana ka kala keenay gobollada deegaanka. Xoolo waxaa noo jooga City laga keenay, kuwa laga keenay Shabeella jooga, waxaa jooga kuwa laga keenay Nagob iyo sidoo kale Faafan iyo gobollo kale oo ay ka mid tahay Jarar oo kale. Xooluhu waxay isugu jiraan inta nuuc aan isticmaalno xoolaha xoolo-dhaqatadeena. Waxaa jooga geeli baa jooga, lo'dii baa joogta, arigii baa jooga oo kala duwan, idihii iyo riyihii. Taargetyada aan ka kala leenahayna way kala duwan yihiin. Muhiimadda aan u dhaqanayna xoolahana waxa weeyaan inaan bulshadeena uga faa'iideyno, aanan u tusino kuwa se u kala maxaan ku raaday quality fiican inaan jeegarano caanahooda, aan difaaca jirkooda resistance-ka waxa la dhaahdo, qaabka ay isaga difaaca u leeyihiin aan xanuunada oo kale, siday ugu kala fiican yihiin iyo siday ugu susceptibility ugu kala maxaan ku dhahay nugul yihiin xoolahaasi, inaan u kala cadayno bulshada si ay xooluhuna ay bulshaduna u raacato waddada ay daraasadda lagu sameeyey, oo ay u helaan xoolo tayadooda hilib iyo tayadooda caanuhuba ay fiican yihiin. Marka annaga hadafkaygu waxa weeyaan inaan dadka u tusinno oon ku hagno waddada ay horumarku gaari lahaayeen, oo ay ku heli lahaayeen xoolo cad iyo caanaba tayadoodu ay wanaagsan tahay, layskuna hadlayn karo. Annaka faafan ahaan xoolaha markaan eegayno qaybtayada caafimaadka, waxaan muhiimka ah in xoogga saarnaa waxa weeyaan xanuunadaas. Xanuunno badan baa deegaankeenna ka jira. Gobol walba waxaad ogaan kartaa marka aad xoolihiisii meel gaara u samayso oo ay xoolahan aad dhaqayso ka mid yihiin, gobol walba xanuunka ku badan baad garan kartaa. Geela oo kale xanuunada inta badan deegaankeenna ka jiraad garan kartaa, gobollada ay u kala badnaadaan. Marka
waxaan xanuunada ugu badan oo deegaankeena inta badan aan ilaa imika aragnay waxaa ka mid ah ariga oo kale xanuunka la yidhaahdo orfiga ama contagious ectema yaa aan in badan mararka qaarkood ku aragnaa dermatophilosis baa jira oo geeli iyo trypanosomiasis marka xoogga iyo muhiimadda waxaan saaraynaa inaan ogaano xoolaheena deegaanka ku nool iyo gobollada kala duwan ay ku nool yihiin sida ay xanuunadu u kala saameyn badan yihiin marka waaxdaydan iyo guud ahaan centerka faafan qaybta xoolaha ayaa noo muhiim ah muhiimadda koowaad ee aan xoogga saaraynaa waa qaybta xoolaha hadday caafimaad tahay hadday caanahee tahay iyo hadday cad ahaanba tahay tayadooda inaan maxaan ku dhahay kor u qaadno aan bulshadeenana tusinno waddada saxda ah iyo xoolaha qaabka ay u dhaqan karaan ee ugu muhiimsan qaabkan dhaqamiga ah ee maxaan ku dhahday xoolaha inta la raaco uun ay soo maxaan ku dhahay inta buur soo daaqaan soo noqdaan xanuunadii ku dhacay ay garan waayaan marka xanuunada se ugu kala badan yihiin sida dawoodooda loo kala heli karo iyo sida ay cad iyo caanaba xoolo tayale deegaankeena looga heli lahaa yaa ah hadafkayaga uu aasaasan yahay santarka faafan tijaabooyinka kale ee xaruntani wadda ayaa waxaa ka mid a horumarinta digaagga noocyadiisa kala duwan si loo helo digaag ku habboon deegaanka oo ay bulshadu ka faa'iidaysato cilmaarisa kale wadna waxa weeyaan n ku jiray ee hadda sanadka dhaweyta maaragtay aan wax badan ka aragnay waxa weeyaan digaagga laftigiisa digaagga laftigiisu haddii bulshadu digaaggeyga way dhaqataa digaag deegaanka uu iska leeyahay oo ku nool baa jira laakiin digaaggaasi ukuntiisa iyo maaragtay maxa dhihi jiray hilibkiisu markii loo fiiriyay digaagga kalaate aada bay hoosaysaa hadda marka waxaa jira afar qaybood oo digaaga oo la keenay sanadkii dhaweyto afartaa qaybood waxaa dhihi jiray way kala duwan yihiin afartii baan isbarbar dhignay keebaa ku fiican bulshada markii la isbarbar dhigay afartii waxay noqotay in la ogaaday waxaa dhihi jiray qayb ka mid a inay aada u cunto maaragtay maxaa dhihi jiray maxaa dhihi jiray cuntada qayb ka mid a way yareysan cuntada marka combeer markii la sameeyey la isbarbar dhigay waxaa la ogaaday digaaga qaarkii sida tusaalaan lohmaanka o kaleete inuu aada ugu fiican yahay bulshada oo welibana xagga calafka iyo xagga maaratay cudurada laftigiisa marka waxyaalahaas ayay qabatay shaqooyinkana way socdaan waxaan tusi doonaa maxaa dhihi jiray nerserigii meeshii dhirta geedaha lagu bacriminayo hadda lagu jiro noocyadii kala duwane cawskan hadda ka shakiinanay oo bractical ayaan tusaynaa oon markaa mari doonaa jimeela magacaygu waa kawlin cabdimahad ismaaciil waxaan ahay shaqaale ka mid ah xarunta cilmi baarista ee ku taala muxuu ahaye centerkan faafan marka xaruntan caafimaadka inta badan ujeedada ay u aasaasantahay waxa weeyaan horumarinta muxuu ahay xoolaha kuwaas oo isugu jira noocyada xoolaha kala duwan uu ka mid yahay geelu ay ka mid tahay lo-du arigu uu ka mid yahay waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo meesha ku jirto iyadana muhiimad gaara aan siinaa digaagadaha oo ka mid ah xayawaanada ama nooca xoolaha sida fudud dadka u dhaqan karaan iyagoo shaqooyinkoodii kale iska haysta ayay tanna si supportive ahaana ayay marka u dhaqan karaan marka anigo anoo ka mid ah muxuu ahay shaqaalayaasha waaxda livestock productionka ama waxsoosaarka xoolaha iyo tayantooda marka waxaa jira noocyo badan oo digaaga oon ka keenno muxuu ahay highlandiska laga keeno ama biridiyo laga yimid xita exotica oo dibadda laga keeno marka kuwaas baan halkan intaan keenna ayaan tijaabooyin ku sameynaa tijaabadaas marka aan uga dan leenahay la qabsiga ama environmental adaptability si ay ula qabsadaan muxuu ahay environmentiga cimilada ula qabsadaan deegaanka ula qabsadaan marka kabacdi marka ay experimentigii tijaabadu dhammaato waxaan siinaa recommendationka ugu habboon marka annagoo ka tiracayna reportiska ama findingigii la helay annaga ka tixraacayna ayaa natiijooyinka tixraacayna ayaan muxuu ahay reportiga gudbinaa marka meedisun waxay tahay muxuu ahay briidka ugu habboon in dadkii lagula taliyo oo loo sheego dadki inay dhaqdaan ayaan siinaa marka noocyada briidyadan waxaa ka mid ah muxuu ahay saasoo briidka ka mid ah waxaa ka mid a lohmanis boltery breed baa ka mid ah waxaa sidoo kale ka mid a muxuu ahay bovine white baa ka mid ah waxaa kaloo ka mid a muxuu ahay bovine brown breedka afarta noocba hadda kuwii u dambeeyey muddada hadda socday hadda noo socda ayaa ka mid a insha allah waxaan rajeyna markaan ku guulaysano aan dhammayno tijaabadan in bulshada midkii breedka ugu habboon ama nooca digaagga ugu habboon inaan markaa bulshada la wadaagno si ay noloshooda iyo nolomoodkooda ay kor ugu qaadaan macadka cilmi baarista ee dowladda deegaanka soomaalida ayaa farsamooyinka casriga ah ee cilmi ahaanu xaqiijiyey ee la xidhiidha horumarinta beeraha ay yihiin kuwa waqti xaadirkan goobo badan oo deegaanka laga isticmaalo markii laga hadlo ega xagga beeraha inkastoo ega faafan inta badan xoolaha iyo maaratay dhuldaqsimeedka ee xoogga saaraysa iyo calafkiisa haddana cilmi baarista markii la fiiriyo xagga beeraha waxyaalaha qabteen waxaa ka mid a
waxay soo saareen cilmi-baaris ay soo saareen intaas oo tiknoolajiyada soo saartay oo xagga beeraha ega waxa ku salaam ku filan kara hadda lagu jiro 3200 oo hektar cilmi-baaris ku jirtaa oo gudi laga wado oo qabandiga 3200 hektar hadda shaqadu way socotaa waana la wadaa oo heer federaal macnaheedu heer federaal ba laga fadhigay cilmi-baarisina implementation-ki iyo shaqadi ay wada taas waa mid Brazil noo is kala duwanaa walaal tijaabiyey waxaa la tijaabiyey oo kalate in bataatiga baalka dhahan waxaa la tijaabiyey oo kalate xalli jiray 60 waxyaalahaas dhan iyagoo kala nooc cilmi-baaris waaysa waxaas markaa waxa weeyaan dhamaantood markii loo fiiriyo muhiimadda waxa weeyaan wixii wax deegaanka la qabsaday ma yahay wixii deegaanka la qabsaday oo reer ugu yaala waxaas markaa bulshada qaybana way gaareen qaybaha kale tan waa lagu jira hadda waqtiga la taagay waxa jira alaf la yiraahdo precaria oo hadda aan tusi doono alafkaasi waxa weeyaan ilaa dhowr sano yuu dhulku ku weelisay laftigiisa midna waa midho oo midhaa la beeraa midna waa la jaraa intii la jaraa la beeraa marka waxyaabaha noocaasi cilmi-baaris waxay qabanaysaa waxa weeyaan wax waqti dheer abaari laga soo kabsan karo oo damaanad qaad cuntada ee bulshadii maartay laga soo kabsan karo weeyaan xarumahani cilmi-baarista ayaa tijaabooyinka ay soo saaraan u gudbiya xafiisyada ay bahwadaagta yihiin si bulshada loo gaadhsiiyo hadda cilmi-baaristu sanadkii ugu dambeysay waxay soo ururisay dhammaan abuurkii tayaysanoo dhan way soo ururisay abuur tayaysan markii la leeyahayna waxa weeyaan abuurkan abuur deegaankii la qabsaday ma yahay abuur nadiifa oo isaga maaratay adduunka bariisku kala tagay bariis nadiifa oo maaratay bariis kale aan ku jirin oo deegaankii la qabsaday ma yahay waxaasoo dhowaa diyaar tusaalan waxaa kugu filan anagu cilmi-baarisaan marka anaga waxay samayno midho badan baan ku samaynaynaa marka midho badan ku samayno xafiisyada baa wadaagtanaa sida maxaa la jira xafiiska beeraha xafiiska seed enterprise-ka iyo maxaa wakaaladahaas noocaasa ayaan iyaga laftigooda yaan u gudbinaa oo macnaha haddii u baahdaan iyaga suudaanka haddii loo baahdo waa la heli haddii kuwa kale loo baahdo waa la heli marka kuwaas iyagana sii badin oo bulshadii gaarsiinaya annaga marka already bulshadiina tababaro waan ka siinaa iyaga tusaalan waxaan iyaga aan beeray ama hawsha la tijaabiyey bulshadii say ku beeran kartaa waa su-aasha taalla tababaraa la bixiyaa tababarada la bixinaya waxa weeyaan designka qaabka loo dhigayo beerta laftigeeda ee loo waxaynayo inta hektarkii maxaa kasoo goyi karaa siirka geli kara midhaha abuurka geli kara gudka muxuu yahay imise kilo waxaasoo dhan way diyaarsan yihiin maxaa kasoo goyi kara iyaga tusaalan haddaan tusaale kugu soo qaato hektarkii suudaan garaaska markii la beeriyo bulshadii inay fahanto waa loo baahan yahay hektarkii maxaa lagu beeri karaa tababarada waan bixinay tusaalan iyaga waxaa kugu filanba hektarkii suudaan garaaska 10 kg ayaa ku filan ugu badnaan 8 ilaa 10 kg 8 waa sida caadiga laakiinse markii lagu daro 2 kilo waxay noqonaysaa 10 soo maa 10-kaas waxay keenaysaa in haddii lacala khasaare yar iyo wax u yari yimaado qaabka loo beeriyo inay kasoo kabsadaan marka taasu kalata waan samaynaa intee la isu jirsiin karaa geed labada geed wixii in wax laga soo saaro loo baahan yahay sheega hadduu isku ay maaratay aada loo shiilo oo laisku aad loogu waxay beerta loo beero hadhuut way isku dhex gubanaysaa dhib baa imaanaya laakiinse annagu dhisaankan isticmaalin waxa weeyaan labada geed eega tusaale ahaan labada abuur intee la isuu jirsiin karaa maxaa dhihi jiray labada maxaa dhihi jiray takaarood ama maxaa dhihi jiray labadan lin cagafta hadday tahay iyo haddii shacabka hadday cadigi tahay wixii qaabkaas iyada laftigeeda tababarra waan ka bixinaa bulshadan aada bay u faraxsan tahay saasaana hadda loo beera sida caadiga u badan oo sida dhaqankii hore dadka inta badan markii loo fiiriyo gudi oo kaleete xagga markii loo fiiriyo dhaqankii horeta hadda bulshadu way kasoo yar tegeysaa maxamed muuse warka halkan waa cilmi-baarista waa cilmi-baarista waxaa lagu tafaafan weyn marka geedahanay beertaa calafka xoolaha beertaa calafka xoolaha beertaa beertaa marka faa'iido badan baan ku qabna faa'iido badan way soo saarisaa adu maxaad ka faa'iiday cilmi ahaan anigu waxaan ka faa'iiday xagga beeraha weyaan kolka beeraha sida qaabka midhaha loo beero sidii qaabasha loo miri lahaa loo beeri lahaa sida biyaha iyo waqtiyaha loo siiyo waxyaalo badan baan ka faa'iidnay xagga xoolaha lafteeda waxyaalo badan baan ka faa'iidnay xagga turkunta oo kale neefka intuu miisaan yahay lagu turki lahaa oo kale waxyaalo badan baan ka faa'iidnay marka intaasaan weliba sii wadana faa'iida insha allah hadduu halka dhigo shaqooyinka hadda ugu badan halka qabata maxaa kamid a waxaa ka mid a geedkan aan beeraynay imika oon bulshada waddanka aan u beeraynay faafaneed weliba oon gaarsiin doono hadduu la yidhaha marka iyaga noo soo baqlayaa yamidhacala waxa laisku daraa midhaha waa saytuunkii oo kale babayga oo kale liintii oo kale geedkan iminka dadku aad u isticmaalay baalkii noocaasoo yaan beernaa marka insha allah waxaan doonaynaa inaan faafo magaalada dhagaxla sii gaarsiino midhahaas
سي اوغا فايديستان ايريادا با يا انتي انا شقدان قبانين هي ماركاغي هوري ما فرق ودخاي سرون كرتاد ما انت ماركي هوري ييك فرق وين بودخاي اي ما كان فايده بعدن اي كان سي غلينا سيق ودنا سيق لي وليبا او ييك كسي فيعانت صح ان شاء الله حتن ان كسي فايدنا وندونينا هادو ما صد تيد كان يعني ما انت تي لهي دا تيغو اي دور عرو نو نوعا arras iyo arimadu iyaga ayaan isku daray kolka inaan faa'iid ku gaarno leenta ugu horeysa leen iyo saytuun iyo babay intaba inaan yacni maanta aad beero hore mar aan ku gaarno iyaanu aad u rabnaa waa sida iyo sidii hore leen beeri jiray waxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin waxay leedahay waxay leedahay qab wanaagsan oo waxaan u qabannay yacni fiican oo yacni maanta hadii ilaahayda aad wacan marka waanu shaqada waan wadaynaa saasan yacni isugu dardaraa waan isku walaaqnaa waanu kala tiximnaa kala sifaynaa waka saasanu qaabkeeda u wadnaa maareeyaha xarunta cilmi baadhista ee faafan ayaa tilmaamay in dhibaatada ugu badan ee haysata bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan goobtani ay tahay calafka ay xooluhu cunaan oo aan ahayn kuwa caafimaad ahaan wanaagsan sida lagu tijaabiyey daraasaad ay sameeyeen si cilmiyaysa dadkii si loo gaarsiiyo hadda tusaale waxaa kugu filanba intaan meelkale la gaadhinba gobolka faafan iska badaa gobolka faafan oo dhan iska badaa waxaa dhihi jiray dhagaxle agagaarkiisa iyo gursum gursum oo khaasatan dhagaxle ah oo meesha cilmi baadhis ku taallo aqabadaha ugu badan ee dhigay bulshada haysta waxaa weeyaan waa meelaha ugu caan badan caanaha laga soo saaro laakiin aqabada haysta waxay tahay xooluhu waxay curayaan maxay yihiin waa isweydiinta badan iyaga tusaalaan geedka tiinka la yidhahdo iyo barkaakatada baasha la yidhahdo cilmi baaris aan samaynay iyo waxaa dhihi jiray welibana aan soo ogaanay waxaan ogaanay 90% xoolaha iga geela halkan jooga iska badaa lood iyo waxa iska daa inuu geela sii yaraanayo waxaa keenayana waxaa weeyaan geedka barkaakatada la yidhahdo waa geed sunca dhulka deegaankan isagoo dhan baa wada qaatay geedkaasi wuxuu keenayaa neefka markuu cuno ilmihii markuu calool galo oo neefka waxa la dhihi jiray xilliga dhalmada uu taagan yahay ilmihii miida soo dhacay marka arrintaasi hadda wacyigelin badan baa ayaa jirta waa dhowta research aan ka samaynay oo macnaha aan ka soo ururnay xogwarran badan oo bulshada la wareystay waxaa la ogaaday barkaakatigun oo welibana ingiriiska waxa lagu dhaha laatana kamara inuu yahay caqabada koowaad ee iga haysata xoolo dhaqatada marka taa laftigeeda cilmibaaris iyaga waxaa sanadkan adoo ku jira hadda research laga diyaariyaa jirta cilmibaaris laga diyaariyey oo hadda la qoray oo proposalka waxa dhan dowladda loo gudbiyey oo taas taa lafteeda in lagu ogaado sunta barkaakatadu ay leedahay ilaa intay gaadhsantahay waayo neefkii markuu ilmo calooshiisa galo generationka bulshada tii dambe soo socotay way sii yaraanaysaa ilmo walbana uu ka soo dhaca dadka deegaanka markii aada loo wareystana caqabada ugu badan ee gaasata waa geedka barkaakatada tiinkaa uga sii daran tiinku calooshu bu isku guntay geeli iyo xoolo dhan way ku dhammaanayaan kaa laftigiisa sidii looga soo kaban lahaa bulshada tababaro inaan laga siiyo macnaha inay cawskan ay beertaan sudan garaaska ahaado hadday tahay kuwan kaleta banicampkan kuwan cawsaskan hadda tayadooda kor loo qaaday inay beertaan taas ayaan maaragtay aada xoogga u saaraynaa oo laan geedkan laftigiisa sidii lagu yarayn lahaa oo bulshadii looga wacyigelin lahaa taasaan iyaga xoogga aad u saaraynaa sanadkanu maana bilownay hawshaas waxyaabaha iyaga xoogga aad saarayna waxa weeyaan teknolojiyadii hadda tagtay sanad waaga cilmibaarisu iska yar daalanayd teknolojiyadii daaqada ka baxday maadaama hadda aan gacanta ku hayno waxyaabaan xoogga saaran horta waxa weeyaan bulshada in la gaarsiiyo waxa la dhihi jiray teknolojigii waxyaabihii aan soo ururinay bulshada in la gaarsiiyo oo tababaro laga siiyo waxaan xoogga saaran oo kaleta in bulshadii lagu wacyigeliyo say ku beeran lahaayeen iyago inay kasoo kabtaan waxa la dhihi jiray xanuun geedahan iyo waxaan maaratay dhibka ku keenay say uga soo kaban lahaayeen howlahaas aniga xoogga saarana brojectiyo badan hadda aan wadnana way jiraan oo sanadkan maaratay noo socda xarunta ayaa sidoo kale wada tijaabo la xidhiidha noocyada muuska ee kala duwan si loo helo mid la qabsan kara deegaanka oo ay bulshaduna ka faa'iidaystaan halkan waxaa weeyaan waxyaabaha cilmibaarisu tijaabisay hadda haddii laga hadlo qeybta waxaa la dhihi jiray croobka qeybta maaragtay tusaale ahaan halkan waxaad ku aragtaan dhowr nooc oo moosa ku qoran yaalla dhowrka noocoo mooska waxaa laga keenay xagga haylanka wadamaa meelaha maxaa la dhihi jiray dhulka buurleyda koraa laga keenay oo sida iga malkaasu kaletay meelahaasa laga keenay marka waa la tijaabinayaa kee baa la qabsan kara deegaanki iyaga laftooda la isbarbar dhigi waa dhowr nooc waxaa ka mid a ega kafandish oo kaletaa ka mid a william baa ka mid a buya ka mid a batuza ka mid a noocyadaasoo dhan waa la isbarbar dhigi marka midka deegaanka la qabsaday ee wax soo saarkiisu wanaagsan yahay
حق عملادي حق عذرادي وحصل على قرصي أي هذا تمرك لسبر بدقه أي اللي ميت كاس أقول نكسب ميت كأقول لي ته اللي ميت كاس أقول لي تانا ولا شيء مرك هذا تروح لقى الريبورت ده واللي هي كانوا عايز إنه عايز يكون في عينه كاس راح يكون في عينه وحصل صار كيا أنت وصل صار كرو ما حد يشري ماسك وصل صار لفتك سوال ولا تجابيني يا مرك تجابي كتيران نور كانوا عم ماسك أساس مرك يا ما شاء الله هو ده هل كان اللي كبيريهن kadibna deegaanka dadka deegaanka ee Garsiyo ayaa rajaynaya hadduu la ilaado tijaabooyinkan iyo daraasadyadan ay sameeyeen samacadka cilmi baarista ayaa looga dalnayay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa farsamooyin casri ah oo kor u qaada wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo sidoo kale dalagyada kale ba جبل حمالنا كما تعيش وكيب صاب الماء سهرعي وابار ما جبل حمالنا كما تعيش